السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحران جنالك مركز السود وهذا آدي هذا ومحسنتهين عور فرحل أيام أوضا بدكي قحوتي ذاها إن وهبينمو ثلاثة يسيب حيث أربعة يسوق لي سنة قولي شان لواتن كاي نوتهاي dadka qaarna lix labaatanka bisha ayay ku jiraan. Trump waa kii joojiyay qaxootiga. Waxaa jirtay dacwad ay ka gudbiyeen qaar ka mid ah dadkii ay dadkooda la filayay inay Mareykanka imaadaan oo tikidadii ay u jarnaayeen markii Trump wareegtada uu soo saarayna tikidadii la kansalay. Marka garsoore ayaa ka hor yimid amarkii Trump uu qaxootiga ku joojiyay galabta inta uu ka bariyay xitaa warkan waan idila suguway. Marka arrintan ayaa raba inaan idila wadaago qaxootigii oo la fasaxay iyo sidoo kale Trump oo ku dhawaaqay kaar la yiraahdo gold car oo green car-ka ka qaalisan oo yiri dadka qaniga ah ayaan ka gadi doonaa si ay Mareykanka u maalgashtaan. Haddaba kaarkaasina muxuu yahay waan idila wadaagaya balse marka hore aan ku bilaabo. Trump markii uu xilka la wareegay 20kii bishii January waa kii isla maalintii koowaad ba saxiixay wareegto uu ku joojinayo dhammaan qaxootiga oo yiri 90 maalmood. wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxaan rabaa inay talooyin ii soo gudbiyaan qaabka arrintan ay ku sii socon karto. qaxootiyadii xitaa tikidadu ay u jarnaayeen kuwa ku soo xigay group 5kii dhammaanba waa kii joojiyay. haddaba arrintaasi waxaa marka dacwad ka gudbiyay qaar ka mid ah hay'adaha dadka marka Mareykanku imaadaan soo dhaweeyo iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii dadkooda la joojiyay oo tikidadu ay u jarnaayeen oo tikidadii laga kansalay ayaa dacwadan gudbiyay. marka garsoore fariista Seattle Washington waa gobolka Washington State ayaa galabta marka waxa uu hor istaagay amarkii Trump uu qaxootigaasi ku joojiyay. waxa uu yiri Trump awoodiisa ayuu ka tilaabsaday sidaa darteed waxa uu yiri waxyaabo ay meel mariyeen Congress-ka Mareykanka oo ah rabitaanka Congress-ka Mareykanka isagu kaligii kama hor imaan karo. garsoorahan federaalka ah oo la yiraahdo Jamal Whitehead ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay gabi ahaanba tahay mid sharci darro ah. waxa uu sheegay in uu hor istaagayo amarkii Trump guud ahaanba uu ku joojiyay dadkii qaxootiga ah ee Mareykanka imaan rabay sanadkan. sidaa darteed waxa uu yiri waxaan sidoo kale aan ku amraya in la fasaxo lacagihii dowladda federaalka ay siin jirtay hay'adaha dadka soo dhaweeyay. hay'aduhu waxay yiraahdeen waxaan xitaa awoodi waayay dadkii horay wadanka Mareykanka u yimid oo u joogay in taageeradii ay u baahnaayeen aan siino. marka garsoorahan waxa uu yiri waan ka hor imaanayaa inuu dhaqan galo amarkii Trump uu soo saaray oo qaxootiga uu ku joojiyay. waxaan sidoo kale amraya ayuu yiri in la fasaxo lacagihii federaalka ah ee la siin jiray hay'adaha dadka soo dhaweynaya oo Mareykanku markay imaadaan ku soo dhaweynayo. marka waxa uu sheegay arrin amarkaygu waxa uu jiri doona ayuu yiri ilaa iyo maxkamad iga sareysa ay go'aankaasi waxba kama jiraan ay ku tilmaamayso ama ilaa iyo uu ka dhamaanayo kiiskan dacwadda ee la soo gudbiyay. marka amarkaasi ayuu suuro wadda Trump iyo maamulkiisu ayba maxkamadaha amarada ka soo baxaya aysan dheg jalaq u siinaynin laakiin hadallo adag ayaa garsoorahan federaalka ah uu maanta ku dhawaaqay. sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in uu awood leeyahay mana ahan in awoodiisa aan la xakameyn karin ayuu yiri. sidaa darteed ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay tilaabo looga hor imaanayo amar uu soo saaray Congress-ka oo qaxootigan Congress-ka ayaa ansaxiyo waa wax hore loo ansixiyay. marka wuxuu yiri madaxweynuhu awoodiisa iskama isticmaali karo. sidaa darteed waxa uu yiri barnaamijkii uu ku joojiyay dadka dib u dejinta Mareykanka qaxootiga loo keenay arrintaas sharci darro ayuu ku tilmaamay. sidoo kalena wasaaradda cadaaladda qareenkii ka socday ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay ka qaadan doonaan racfaan degdeg ah arrintan. marka waan arki doonaa racfaankaasi ka qaataan haddii kale laakiin garsoorahan federaalka waa hor istaagay amarkii Trump uu ku joojiyay dadkii qaxootiga ah ee Mareykanka imaanayay. marka laga bilaabo maalinta berri ah midnaydu waxay tahay in dadkaasi ay imaan karaan haddii ay racfaanka ay ka qaadanayso dowladda sida wasaaradda cadaaladda qareenkii maxkamadda u joogay. maxkamadda maanta waa buuxday dad fara badan ayaa soo dhoobtay. marka sidaa darteed amarkaasi ayaa soo baxay. waxaa la leeyahay Trump maadaama wareegtada uu soo saaray 27kii ay dhaqan galaysay maxay tahay sababta isla markiiba ay u dhaqan gashay oo dadkii tikidada ay u jarnaayeen oo wax kastoo ay lahaayeen iska iibiyo oo diyaar u ah inay soo baxaan qaarkood ay 21 imaan lahaayeen 22 23 24 ilaa iyo 26 sababta loo joojiyay maxay tahay maadaama amarkaasi weli uusan dhaqan gelin. arrintaasi ayaa dowladda lagu haystaa waana go'aankaasi ayaana ka soo baxay garsooraha federaalka. wixii kale ay ka soo kordho haddii alla idmo waad ila socodsiin doonaa. dhinaca kale Trump waa nin ganacsadaha sidaan ognahay meeshii beesa ay ka soo galayso isagu waa u galaya. maanta waxa uu aqalka Oval Office-ka iyadoo dhinacyada ay ka taagnaayeen wasiirka caafimaadka iyo weliba wasiirka ganacsiga uu ku dhawaaqay
kaar oo ugu magacdaray kaarka dahabiga ah. Waxuu yidhi green car ayaa naqayna, laakiin hadda waxaan samayn doonaa kaar la yidhaahdo gold card. kaarkaas waxaa lagu iibsanayaa ayuu yidhi 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. marka wuxuu yidhi waxa uu iibsan karaa dadka maalqabeennada oo kaliya oo doonaya wadankan inay maal gashaan, ay shaqooyin abuuraan, isla markaana sidoo kalena ayaa ka iibin doona ayuu yidhi kaarkan la yidhaahdo gold card. wuxuu yidhi 2 toddobaad gudahood ayaana arrintaasi ay ku dhaqan geli doontaa. bal isagoo arrimahaasi ka hadlayay wax yar ila daawada. We're going to be doing something else that's going to be very good. We're going to be selling a gold card. You have a green card. This is a gold card. We're going to be putting a price on that card of about $5 million, and that's going to give you green card privileges plus. It's going to be a route to citizenship, and wealthy people will be coming into our country by buying this card. They'll be wealthy, and they'll be successful, and they'll be spending a lot of money and paying a lot of taxes and employing a lot of people. And we think it's going to be extremely successful. Never been done before or anything like this, but it's something that we're going to be putting out over the next, would you say 2 weeks, Howard? sidoo kale wasiirka ganacsiga Howard Lutnick oo garab taagnaa Trump ayaa waxa uu sheegay in kaarkan oo gold kaarka la yiraahdo uu bedeli doono viisihii loogu magacdaray EB5. waxa uu yidhi waxaa la siin jiray dadka uu doonaya wadanka inay maal gashtaan. marka wuxuu yidhi hadda barnaamijkaasi oo EB5 ka gabi ahaanba waan tirtiri doonaa, waxaanan ku bedeli doonaa Trump gold card. isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aad u wanaagsan. waxa uu sheegay in dadkaasi la baaritaan sidoo kale lagu samayn doono oo dad la iska siiya aysan noqon doonin. waxa uu xaqiijiyey sidoo kale in dadkaasi marka dambena ay citizen ama muwaadiniin ay noqon doonaan. marka dadkaasi waa dadka lacagta leh oo maalqabeenta ah. kaarkaasi dahabiga oo green card u dhigma laakiin ka sarreeya ayaa la siin doonaa. wasiirka ganacsiga Howard Lutnick oo isaguna arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi. So the EB5 program was really you lend some money, but it was full of nonsense, make believe, and fraud, and it was a way to get a green card that was low priced. So the president said, rather than having this sort of ridiculous EB5 program, we're going to end the EB5 program. We're going to replace it with the Trump Gold Card, which is really a green card gold. So they'll be able to pay $5 million to the U.S. government. They'll have to go through vetting, of course. We're going to make sure they're wonderful, world-class global citizens. They can come to America. The president can give them a green card, and they can invest in America, and we can use that money to reduce our deficit. Why do we give out lotteries of green cards? Why do we give out EB5 for green cards? The president of the United States understands that the right answer is, why don't we eliminate the deficit of the United States of America instead? sidoo kale Donald Trump waxa uu yidhi kaarkan gold cardka waxa uu yidhi dadka high levelka oo maalqabeennada ah ayaan ka iibin doonaa. marka waxa uu sheegay in haddii aan iibino yidhi 1 milyan waxay noqon doontaa ayuu yidhi lacag gaaraysa 5 trilyan oo dollar. haddaan 10 milyan iibinana 50 trilyan ayay noqonaysaa ayuu yidhi. marka deynta lagu leeyahay dowladda Maraykanku waa 35 trilyan. marka deynta dowladdan waan iska bixinaynaa, lacag kale ayaa weliba noo soo haraysa. waxa uu yidhi arrintan waa arrin sharci ah, isla markaana aad ayaan ugu faraxsanahay inaan sameeyno. dadka maalqabeennada ah ayaana loogu talagalay. dadkaasina marka dambe waxa uu yidhi dad muwaadiniin ah oo citizen ayay noqon doonaan, baasaboorka ayay qaadan doonaan. waxa uu yidhi maxaan loo tiri aan the green card aan ugu bixinaynaa dad aan waxba nagu soo kordhinaynin, sidoo isagoo hadalka u dhigayo. marka wuxuu yidhi lacagtan dadka ka qaadanayna maalqabeenta gold cardkaasaan sameynayna, sidaa darteed waxa uu yidhi deymaha dowladda lagu leeyahana waan iska bixin doonaa. marka Donald Trump oo mar kale arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi. But the gold card will bring in with it people that create jobs, very high level people. I think companies will pay to get people in, but generally speaking, it'll be people with money and people that create jobs, and they won't have to pay any tax on income outside of the United States, which they're not paying right now. They're not citizens, but they'll have to pay if they create jobs in the United States. They'll pay full taxes like everybody else. So you're getting big taxpayers, big job producers, and we'll be able to sell maybe 1 million of these cards, maybe more than that. And if you add up the numbers, they're pretty good. As an example, 1 million cards would be worth $5 trillion. 5 trillion. Wow. And if you sell 10 million of the cards, that's a total of $50 trillion. Well, we have 35 trillion in debt. That'd be nice. So we'll see. But it could be great. Maybe it will be
fantastic. We have it all worked out from the legal standpoint. It's totally legal to do. Hasn't been done before. It's been done in many different forms. We give them away. Why should we give them away? We shouldn't give them away. And I think it's something very exciting. I think it's potentially just something that we're all very excited about. aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo